ciidamada dharcadka ee Kenya ayaa shalay toogasho ku dilay laba ka mid ah koox burcad ah oo dhac u geysanayay bakhaar ku yaalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ciidamada ayaa sidoo kale dhaawacay afar qof oo kale, kuwaas oo sida la sheegay ka tirsanaa kooxdaasi burcadka. Waxaana wararka ay sheegeen in xaaladda qaar ka mid ah kuwa dhaawaca ay aad u liidato. Hay'adda dambi baarista ee CID da Kenya ayaa sheegtay in ciidamada amniga ay ka hortageen fal burcadnimo oo loo geysanayay xaafadda Islii oo ay Soomaalidu degto, ayna u suurta gashay inay toogasho ku dilaan laba ka mid ah dambiilayaashii falkaasi ku lugta lahaa. Dowladda Kenya ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay ay keenaysaa amniga xaafadda Islii kadib markii ay ku soo laabteen kooxaha burcadda ee xada taleefoonada gacanta iyo sidoo kale falalka afduubka la xidhiidha. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballantiinu waa dahabshiil Group.